بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. ما انت عارفي وداد اللي يراه هذا دو عصير عبد الرحمن اللي يراه انا ام العين هاي ايا هو يديسو وكان وبران بريسه رنتي اد الى يابس مرك الله باري موت رنتا سر الحوغا انا وحكتابته marka salaantaas oo salaan oo qof weyna oo baraambur cajiib le baraamburaysay oo diin iyo dadnimo iyo maalkii muxuu ahaa xornimo iyo gumaysideed iyo khayr oo dhan oo ka muuqdo qof weyna marka meeshaas aada iiga saamaysay runtii aniga waxaan ba arkay maarta runtii maaragtay runtii ilintiiba cishan kari waay marka deed qof noocaas oo kaleetaahi waxa weeye dadka uu ku jira dadka in khayr badan ku jira waa iska dareemaya laakiin runtii rajo weynay sii gelisay saantaasi ilaahay ha barakeeyo ilaahay ha barakeeyo iyada iyo waxay dhashaba allah ha barakeeyo awdaadkana isagana khayr allah siiyo allah ha barakeeyo allah ha wanaajiyo kulli hadda isaguna waa nin haddeed ka muuqato sida isagu isagana caqiido fiican uga muuqatay waxa kaloo hadde jawiga ka jiraan waa iska dhib badan yihiin waa iska garanayaa dhib maleh dhibkeeda allah naga fududay diintaan uga bixi karnaa marka waxaase haddana aada ii saameeyey wuxuu yiri waa inaa cabdiraxmaan aw diiriye cabdiraxmaan aw diiriyihii baa markaa dana isoo jiitay waadiyo aada hadde cid oo aan saaxiibna nahay ilaahay dirtiisa aan isku naqaano daadad aada u qiimo badan oo maaragtay marka ayay noqotay hadda iyada ma aanan garanin oo hadda asilimada ceegin xataa ma aana xafidin dadkoodii waa aqaanaa oo nin cumar la oran jirayo caabud waaqda kuwa suufiyaha ku dileen isagoo dacwo ka wada waa jiray nin korneyl ahaayoo ciidanka ahaayo oo maxamuud la dhihi jira umalayda ugunta uu ku magac dheeraayan rumudhaan umaleyn inkastoo meeluu ku dambeeyey hadda aana gelin waxaa kaleetoo jirtay nin isagana maxamuud shuuka la oran jiray oo runtii xaafida qur-aan ah ciidankiina aan isla ahayn anigana qur-aanka runtii maaragtay aan dadkii maaragtay uu ka barta aan ka mid ahaa oo aada iyo aada dagaalkii baryuu nooga shahiiday allah barakeeyo allah barakeeyo caruurtiisii nin ka mid ah mar war masar waa igala soo hadlay intaan xiraa allah barakeeyo laakiin yamanay ku dambeeyeen marka gabar kaloo oo xaliimo la yidhaahdo oo sheekh maxamed xaaji yuusuf oo ina iyada lafteedu qaraabo ahaayeen aan u malaynaayo sida kale ilmo abti iyo ilmo eedde meelahaasina ahaayeen aan u malaynaayo waa garanayay oo xaliimo la yidhaaho waxaa jirtay xaliimada lafteeda yacni gabdhaheedii kamida wadaadkii bari lagu dilaayey oo axmed xaaji doctorkii ayaa gabar qabay waa garanayaa marka ninkamarka raggaas iyo ciddaas saasaan u aqaanay marka gabadhan ma aanan garanin haddaysan ahayn gabar waagii maaragtay wadaadku markii uu shahiiday insha allahu tacaala ayay gabar ii timid ay jirtay oo inaa aw diiriye ahayd oo wiil ay dhashay aan nala joogay oo in waxaan umaleynaya raaga in la oran jiray xaaskii iyo caruurtii isagaa la wareegay gabadhiina wuu guursaday markii oo gabadha lafteeda maxamuudka maaragtay anaa waxa weeyaan anaa la doonay aniga ku nikaaxiya wa xusuustaa marka adigu calaa kulli xaal ciddaas ciddaan isleenahay marka dhankaasna aadan uga taasuray marka gabar waagaas meesha igu timid wiilkaas dhashay inay tahay iyo in kale ma kala aqaani iyo inay tu kale tahay ma kala aqaani laakiin iyada maana garan laakiin ciddii oo haddeen aqaano oo maaragtay aan asxaab nahay oo dhanka badan maxamed xaajiga laftiisa hadda waa isagoo maaragtay xoogaad oo iska yaraha dhulyaal camal aan ku ogaa ayaan weyd maaragtay ninkaa gobonimadiisa waa raggaasi soo shaqeynay waayo khaasatan
arintii gedo raggaas la shaqeyn oo ahaa meeshaasi mas-uuliyaddeedii. Runtii marka ninkaa gobonimadiisa kan jiradiisa maqlay qataran ku ogaa qatar markay jiradiisaan maqlay telefoonkiisaan raadiyay waa wacay marka waa la kala hadlay caafimaadkiisaan ka warsaday sida xaaladiisu tahay waa iiga waramay. Meeshaasuu marka inta xil isi saaray uu lacag iga soo diray. Ilaahay barakeeyo maasha allah tacaala. Marka maaragtay yani aniga hadde markii adeed waxa weeyaan nin adeed asagii maaragtay duruuftiisa raadinayaan ba ahaay baasu aniga xil iska kaysaan marka waan aad u goba waaye. Dadkaas oo dad aad u gobanimo badan weeye khayr badan allah siiyo. Soomaaliduna hadda waa saasay isku tahay oo kulligoodii saas aan isku wada nahay marka ilaahay barakeeyo soomaali ilaahay barakeeyo ilaah loo gargaar. Marka waa saas wey marka labadaas meelood ay maaragtay iga saameysay gabadha iyo warkeeda iyo iyaga iyo nasibkeeda iyo dadkeeda maas waa saas waaye marka ilaahay iyadana ha wanaajiyo marka. Laakiin waxaan u sheegayaa gabadhii shalay ka hadlahayay xalay oo ayaamahan aan ka hadlayay gabdhihii xumaanta dhaqanka xun nagu wada gabdhaha dhaqanka xun nagu wada dadkaas dadka ay maaragtay duqowshaheediina saas yihiin ee gabdhaheedii yaryaraana maaragtay ay maaragtay qur-aankii iyo xadiistii iyo qiraa'aadkii ay baranayaan maanta waxa weeyaan meelaad ka soo gashaan maleh meel joog. Firimbi iyo dadkeedan sheegaya waxa ay firimbi ay wakiilka ka tahay iyo maaragtay farxiya ama fadxiya dheh waxa weeye magacyo fiican waa laydin bixiyaa laakiin waad maaragtay waa ku ciyaartaan fadeexadaad ku khatimtaan cimrigiina iyo maaragtay iyo caqligiina iyo diintiinaba fadeexadaad ku khatimtaan meel xunaad la aadaan ee dadkaas maare kama helaysaan meel joog dadka duqowshaheediina saas yihiin. Waxyaalaha la yaab kale oo hadda maaragtay aad iga yaabiyey waxaa kamida dadkan khayraa kasoo socda laba arimoodba maalin wadaad maalin lixdaas ee yimid oo jaamacadaha macalinka ah ayaa wuxuu ugu lahaa meeshaan dad cajiibaha kasoo socdo khaasatan gabdhuhu ishaara dad khataraha kasoo socdo dhahay waa runtiis waana wixii milisnaagu uu ka cabaaday wan dugsida soomaaliya dadka kasoo baxaya irhaabka kasoo socda maaragtay wareer igu hayay saasoo kale hadal iyo nimanka isaaq oo hadda qur-aan ba aan lagu aqoonsiday sheekh cali suufi ba sheegi jiray hadda maaragtay qiraa'aadkii yaa lagu tartamaya qiraa'aadkii alqiraa'aat alcashara wiilashii ku tartamaya ahay meeshaan marka waxa weeyaan waxbaa ku duugan waxbaana kasoo socda insha allahu tacaala waxbaa kasoo socda waxa weeyaan gabdhayho karaamada ha iska qaadinina iyo raggiinaba karaamada ha iska qaadinin diintiina ha ku ciyaarinina dadkiina taariikh xun ha uur kicinin meeshaan ilaahay dadu diintan ilaahay dadu uu ku ilaaliya inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun marka annagana ilaahay qayb uu naga siiyey fiican ood muslimiinta oo dhan nagu yaqaani meeshaas marka ilaahay la yicmaayo waxaad yeeshayd aashiina dadkaasaa noo jooga dadkaasaa noo duugan gabadhaas usay islaantaas u hadlaysa cajiib maarag nabigii u abtirinaysaa waxa weye haweenkiisii ka hadlaysaa waxa weeyaan oo maaratay bahalkii maxay ahayd mar shicira mar asmaadii ilaahay xafidsan tahay waxa weeyaan caqiidadii iyo siday islaantaas u aaminsan tahay iyo jihaadkii iyo wixii iyo gumaysigii la iska kiciyo iyo waxaa dadkan dad maaragtay dadkan dad aan caadi ahayn waaye meel joogaan idin leeyahay aashiina gaabsada shuuciyo oo maaragtay de xoog iyo dhan haysata dadkuna ay ghaafil ba iska ahaayeen oo xataa waxa weeyaan ardadii waagaas maaragtay yacni maaragtay inqilaabka ku faraxsaneed aanba ka mid ahayn laakiin markaan xalana galna waxaan arinay salaadiina loo diida markaa akademigii aan galnay baan salaadiina loo diiday
dagaalan ku galay inaad daciiftiin saasaad waxa ku garanaysaa halkaas aan maartay salaadii markay noo diideen aan kaga adkaan maarta goobtii naftiidi in sambalush il biijri maxamed cilmi ila biijra umreen sambalush waagi marka waxaan moodi jiray inuu dhulbahanta ahaa laakiin markii dambe waxaa la yidhi saaq buu ahaa sumujeed marka waa saas baa laakiin kolay umaa xaggaas waa xagguu ka yimi marka waxa weeyaan xagga marka aan tagnayna waa sidii oo kale ahayd marka waxaaba la yidhi ama salaada ama diinta dooro ay ugu dhaheen ama akaadimigii wa ama diinta dooro ama maaragtay ama shaqada dooro saan labadaba anaa isku wata manis diidanaan adinkaa qalloo cawad waa kaga guulaystay somojeedi dadkaani wax ku jiraan waxaad ku garanaysaa maalin baa waxaan maartay meel saraakiil aan ka qayb dagaalkii ahayd markaasaan waxaan u imid meel guri saar googlano meel teenday ahayd guri ma ahayn teenday ahayd teendadii oo googlano marka qaad inta lagu cunaayo gabdhihii iyo wiilashii lababa baalka isaga jirto markaan meeshii soo galaan idhi waryaada gabdho maxaa meesha samxaseetiin war seetiin waa maxay aan ku wari weli ma iloobo waa intaa seetihiin maata gabdhihii aan la hadl marka gabadhaas daartay maaragtay intay warkii la danqiyey ay waxay tiri war xasanow bay tiri meeshaan ama maaragtay qashinkan ama naga bixiya ama maaragtay oo meelaan uga baxna keen ama waxay tiri qashinka iyagaan isaga dhex jirna na daayita sumujeedi taasiira ugu reeb maxaa keenay marka in maaragtay maxamed siyaad barre inaan ku yidhaahdo diintan aan sarkaal aan noqonaya markii aan rubsada ka doonanay wuxuu maxaa nooga tegaysa ilaa maaragtay dagaalkii biladaan ku qaato sumuji markaasaan yidhi adigu saraakiil badan haysata meelaan sarkaal lahayn aan sarkaal u noqonaya maxay tiri waa diintaana sumuji waa saasoo ilaahay nagu guuleeyo maanta gabdhaha iyaga siday yihiin waa loo jeeda iyo wiilashayadii iyo qur-aankii iyo kulli ma gabar qur-aanka barata aad lahaan jirte ma gabar xadiis taqaan aad lahaan jirte waxaana ilaahay maartay bahalkii muxuu ahaa oo maartay ilaahay noogu kaalmiy waana maartay waa adkaanayaan insha allahu tacaala ee faataadhugta iyo maartay waxaa qurunka aad wadaan jooji faataadhugta iyo qurunka aad wadaan jooji dadkaa maartay meelaha ka keenteen qashinka qashinka aad xagga kasoo xaaqaysaan baad kusoo xaaqahay dad dulloobay oo ilaahay subxaanahu watacaala dulleeyey aad maarta ayagiiba hadda inqiraad ku dhow oo qaarkood ay leeyihiin raggoodii xoogaa wax garanaya ay leeyihiin maanta in la dabargoynta laga ilaaliyo ninka cad waaye ay qorayan ninka cadaa maarta a maanta in la dabargoyn laga ilaaliyo mudanay dhehe ayagaa waxay yidhaahdaan xoolo ay leeyihiin inqiraaday ku dhow yihiin waa dabargo ay ku socdaan hala badbaadiyo ayaa jirtaasuu yidhi dadka cadaa u baahan maanta dabargoynta in laga ilaaliyo waa run hadi naagahoodii maarata intay qashin inta u fureen ayaysan maarata nin dhalmana ma rabaan bahalki maxay ahayd ilmo ma rabaan waxay maarta ninka xataa eygiiu ka jecel yahay ilma eygiisiu ka jecel yahay wuxuu yidhi imana xamanaayuu yidhi waxaas iyana waa ku qancaya markaan ka maqanhay ima xamanaayo sama ujeedi waxaa baktigaahad rabtaan inaad nagu soo xaaqdaan qashinka haa meesha ragaa joog ragaa jooga diinaa joogta dadaa jooga meel wal rag iyo haweenbale markii la idlaaqo waa isla socdaan wa markii la idlaaqo waa isla socda marka waxa weeyaan waxaa qashinkaa naga jooji qashinkaad joojiya qashinkaa joojiya dadkaasaa noo jooga hoho baalki maxaa ayeeyooyinkoodiina saas yihiin gabdhahoodiina saas yihiin halkaasay marayaan wiilashoodiina saas yihiin maanta ku tirtamayaan maarata adduunka o dhanna laga yaqaano dad qur-aan inay yihiina lagu yaqaana adduunka o dhan marar qatar tegay kulligood masaajidood o dhan ayagaa imaamka labadii kun iyo kowdii ah maanta waxaa u malaynaysa soo ma jeeda waana laku yaqaana qur-aankaana laku yaqaana ha soma ujeedin asagaana insha allah asagaa dhexlaaya waddankan asagaa dhexlaaya asagaana markii horena keenay addeerna asagaa dhexlaaya insha allahu tacaala ee meel joog dadyow meel joog xilmaaniyiinta iyo qurunka aad wadaan meelka joog iyo qashinka aad wadaan iyo faasad faasnimada aad wadaan jooji ilaahay waa insha allah ilaahay waa noo gargaaray ilaahay waa nooga kin gargaaraya idinka iyo kuwa maarata gadaal idinka riixaab
مجرمين. السلام عليكم.